aad baad u mahadsan tahay telefishinka qaranka iyo walaalkay ilka case waa dhowahay waxaad weydiisay su'aal macquul ah maxaasu xagee kaga taalaa gobolkan hiiraan doorkaysa ku leedahay aan u fahmay warkaada inuu ahaa dagaaladii dalka soo maray iyo dib u xoreyntii shabaab lagu xoreynayo dhulka degmada maxaasadu waxay ku taalaa bariga hiiraan waxay magaalada beledweyne u jirtaa 135 kilomitir waa degmo aad u baaxad weyn oo degmooyinka gobolka hiiraan degmada ugu baaxadda weyn la waaye waa degmo xoolo dhaqata leh ganacsi leh waxbarasho leh taariikh dheer oo soo jireyna leh intii ay jireen dalka soomaaliya magaalooyinkoodu intii ay jireen xitaa beledweyne degmo jirtay waaye waxa ay ka qaadatay kaalinta ay ka qaadatay dagaaladii dagaaladii kaalinta ay ka qaadatay waa degmada dagaaladu waxay ka bilowdeen waqooyiga gobolka hiiraan horta aas-aaskii dagaalku wuxuu ka dhacay booco meel la yidhaahdo kow dagaal la galo wuxuu ka dhacay booco rag dhallinyaro ahaa tashtay oo adeerkood nin ah oo qaaliya la dilay beledweyne lagu dilay adkaysan waayey gaadiid ay qaateen boocay weerar ku qaadeen waajibaaday ka soo guteen ka dambe shabaab kumaba islahaynba waa laydila dariri karaaye xadkay ka baxeen dadkii inay laayaan oo gaadiidkii gubaan oo maatadii dilaan oo wax walba sameeyaan dhaqdhaqaaqooda marka gobartoorihii gobolka ka faa'iidaystay abaabul uu galay degmo matabaanaa laga soo bilaabay oo degmo maxaase xaggan waqooyiga diris kale ah laakiin dagaalka xooggiisa wuxuu ka dhacay degmo maxaaseed waa hooyadii dagaalka la dhihi karaa waa muggii dagaalka la dhihi karaa waa magaaladii guushaa la dhihi karaa waa magaaladii marti gelisay dagaalka iyo hogaaminta marti gelisay waayo oo saraakiishii hogaaminta iyo madaxdii qaranku halkay saldhigga ka dhigatay waaye waa magaaladii madaxweynaha qaranka soomaaliya xasan sheekh maxamuud yimid waaye isaga oo xaruntii gobolku halkaas ku taallo sababta loo tixgelanayay sababtaasoo kaleetay ahayd waa magaalada taalladan gadaashayda waxaa la yidhaahdaa daljirka dahasoon dalkoo dhammay ku jirtaa mujaahidiinta ama dadka taariikhda waddanka ku leh oo dhinta ayaa daljir dahasoon loo dhisaa mujaahidiintii halkaas ku dooshay oo shabaab ku qaaday oo meydkoodii meel laga soo qaaday ama kor laga soo qaaday oo uu ka mid yahay nabadoonkii beesha cilmi hagar oo uu ka mid oo dagaalka ku geeriyooda oo taariikhdiisa lala socdo oo uu ka mid yahay ninkii la dhihi jiray xasan tuure oo ahaay haliyey xaqiiqda markii la fiiriyo qof kasta soomaaliya markay maqasho indhihiisa ilmigu soo istaagto iyo ragga ula dagaalami jiro yaqiinay meydkoodii meesha magaalada laga soo golo ayaa qabuuro looga dhisay taalladana ayagaa loo dhisay taallada darjirka daasoon ee lagu xusuustay degmada maxaaseed waa marka maxaas meel aan la simayno haddaan reer hiiraan nahay ma jirto reer hiiraan waxay ugu taallaa kaalin dahaba anigana shaksiyan waa magaaladan ka soo jeedo waa mahadsantahay dadkii halganka waaye goobtii halganka waaye goobtii guusha waaye goobtii madaxda waaye goobtii hogaaminta waaye wax kastay tahay maxaas hadda shirar wafuud kala duwan ayaa ku sugan degmada maxaas ee gobolka hiiraan muxuu yahay ujeedkooda bal faahfaahin naga sii muxuu yahay halkaa waxaa ku sugan madaxda qaranka ugu sarreysa qayb ka mid a waxaa ku agaasimihii guud ee hay-adda nabad sugidda qaranka soomaaliyeed oo degmo maxaas u dhashay hadda jooga madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka hirshabeellaa jooga gobaratoorihii gobolka hiiraanaa jooga madax kale oo aad u fara badan waa soo socotaa odayaashii dhaqankaa jooga waxaa jooga indheergaradkii waxaa jooga ganacsatadii waxaa jooga aqoonyahanadii dhallinyaradiiyaa jooga ciidamadiioo dhanaa jooga magaalada maxaaseed waa meesha marjaca oo dadkanu ay marka ay rabaan inay horumarkooda ka tashtaan marjacay u noqdaan degmada maxaaseed waa marjaceenniyaa loo soo noqday sababo badan awgood kow waxaa ku tashanaya beesha xawaadle beel kam beelaha xawaadle beel ka mida oo weyn ayaa halkan isugu imaanaysa oo ku tashanaysa xawaadle ugaasoo muddo dhow duubtay
إلى هيكي مدرنه جامية أو نافعة كدغو سفر أوغاس كوكجرا إن أوغاس كيلا سودا ويو بشا داحتي دا وي على ترحام بحنا يقو أنا مال ديغتو كدم بنى دبلو أبابلو دبلو أبابلو سيدي عدو قلي سيدي علي هاي سيدي اللي سوق دوبنا هاي سيدي دالك دبلو نسلو سمايل هاي سيدي هاد حول ما هادتكو دالك هو حلو حري لوم حرينين إن حول إسكت داغان أنا قلنا اللي إسكت أحتاج تاغ نظل لوم حرين دالك هو حلو حرين لقى منافع عاصدو ركبة أشيدي ديغان كوكر تاغان هاي وكاغا سوشيكي تلتير كان صارت اللورد سوى كاغا سوشيكي كوى خاصه نغد تقيما بدن كوى كالوقيما بدن نغد انتانا رمنا لكن دحالكينا هلنا رمنا وها محات لوجو غانتا ساكوكا وها لو دغالامي مركان نبت غليا ويني مركان حريات ويني مركي حول هاي نيلا داي لي جين الحلاليستي دين تيني نلوغو صغالي جبدهيني يا شرف كيني يا اسجيني يا كرامتيني لسكوتر صدي oo wiilal yar yar oo meel ay diin kula yihiin iyo meel ay lug kala yihiin aan la aqoon oo qofka inta madax laga gooyo shafka loo saaro xabadkiisa madaxiisa loo saaro oo kitaabadii iyo macluumaadii akhrisay waydii diintii oo meel aan u fakanna weynay oo ma diin meel aan u fakanna weynay oo ilmaheenni iyo baabuurteenni iyo gabdhaheenni iyo odayaasheenni meel jidka inta loo istaagay la birbireeyay kadibna inta baabuur lagu xareeyay la gubay maalintaas ayaa dadkani hubka qaateen inaan dhimanno iyo inaan guuleysano waa maxaas waxa loo joogaa wixii hore looga tashtay guushii maxaaseeda la cusboonaysiinaa wax kale kama jira maxay tahay furinta u diraysay markaa geesiyaasha iminka furinta ku jira dagaalka adiga ku jira iyo kuwa ka qayb gali doona horta asaga nin nacasnimo is ogol ma jiro anigu geesiyaasha furinta ku jiraan kamid ahaa jiray guddoomiyaha degmada raggiina hogaamina uu kamid ahaa waa ku jiray dadkan oo dhammo dadkii furinta ku jiray ahaayeen gabdhuhu kuwii biyaha noo keenayay oo caanaha noo keenayo barxa naga daba keenayay ahaayeen odayaasha kuwii geedaha fadhiyo waxaan cunayna keenayay ahaayeen annagoo dhan waxaan ka shaqaynaynay wax muraadaho kala ma lahayn annagii cadowgaasu inaan iswajahno inaan baaba'no iyo inaan dhammaan madaxweyne jamhuuriyadda soomaaliya doctor xasan sheekh maxamed baku dib ugu soo laabtay wadanka maxaa laga faa'iiday madaxweynaha dalka koow waxa laga faa'iiday waxa cadowgaan hadda ka soo sheekay isagoo dadka dhabarka iska haysto wax ka jawaab lahayn oo yiri war hal la iska celiyoy war iska celiya war waa dugaag war dawladdu waa idin garab taagan tahay meel walba dagaal ha looga furo madaxweynaha yiri waa markaan dagaalka galnayna keenna taakuleynaayo waa oo karaankeed dawladda intay awood leedahay nagu taakuleynaayo waa haddeerna waa madaxweynihii markaan iska celinay oon difaaceenna xirinay ka gobol ahaan halkan laga xirtay madaxweynihii inta yimiday noo mahad celiya halkaa yimid oo ahaa waxa uuna taray waxa ummadda oo soomaaliyeed taray waa wax ka tii badanna waa ka filanayna waa maasanta aada maasanta hay guud maxaad ku diray